خلاف حوغان ايا كدح قرحاي هو انت مغالد الله اسعان وضي حلفادة باريغا سول مران كان وصلك كوها يدى معيادة استيدان اي كوهر دم اي هالكان مدوين كيو قدن بيسي كبيريتان كان مامول قبليت كبدلان ايو نقشادة مامول مدح بنا ايا وقت كان حادر كاوحا ومر ايا ميلا اي قرين كريوايان هو انت مغالد الله اسعان وضي حرونتا قبل كسول محايتا هاي سببتا او قراد شامع قراد علي دبد ميركا وغان نقضي ديگا مدتن warbixintan ayaynu ku falaqaynaynaa xaqiiqooyinka aadan istiidooyinka uu inta magaalada Laascaano iyo damacyada ku heerdamayay muddooyinkii ugu dambeeyay deegaamadan iyaga oo ka mid ahsan duulaanka ka dhanka ah Soomaaliland iyo calanka tawxiid kale ayaa warbaahinta xogogaal waxa ay ogaatay inuu khilaaf xoogan ka dhulaaqayo uu inta magaalada Laascaano odkaasi oo ay ku kala aragtay duwan yihiin kubiritaanka maamul goboleedka Puntland iyo noqoshada maamul madax banaan oo waqtigan haadirka ay u arkaan qaybaha ugu badan ee aan iska suurta gelin labada degmo ee gacantooda ku jira garaad jaamac garaad Cali ayaa waxa uu kala dul dhacay amaan maamul goboleedka Puntland ee xaruntiisu ay tahay garoowe habeenimadii xalay ah waxana uu sheegay in khaatumo iyo maamul goboleedka Puntland ay midoobi doonaan sidoo kalena ay wax wada qaybsi sameyn doonaan waxana uu intaasii ku daray in deegaamada Laascaanood laga xoreeyay garoowe iyada oo hooyo u ah magaalada tani dawladda federaalka ah ee Soomaaliya garaad jaamac ayaana markii ugu horeysay goob fagaare ay isla soo taagay in doonistiisu ay tahay magaalada Laascaanood inay ka mid noqoto maamul goboleedka Puntland Soomaaliya waxa aragtidani ku raacsan Cabdirisaaq Khaliif Axmed iyo qayb kale oo garaadada kamida waxa si arintaasi si weyn uga soo horjeeda firdhiye oo dhawaan loo doortay hoggaamiyaha jabhada magaalada Laascaanood iyo Cabdi Madobe oo ah amaan duulaha ciidamada huwanta sidoo kalena duulama qaawan ku soo qaada deegaamada kale ee Soomaaliland qayb ka mid ah garaadada ayaana aragtidaasi ku raacsan waxana koob ka ah garaad jaamac garaad Ismaaciil oo waqtigan haadirka isagu ku sugan Laascaano hase yeeshee waxa ka jadeer wacday deegaamadaasi garaad jaamac garaad Cali oo aan jaan iyo cilib soo dhigin saddexdii bilood ee ugu dambeysay garaadkan dabad meerka noqday ayaana khilaafkan xoogani waqtigan haadirka uu ka dhigay in aanu ku soo dhici karin magaalada Laascaano oo ay xarunta gobolka Sool iyadoo sidaa tahay khilaafkan xoogan ee ka dhaxaya hawanta magaalada Laascaanood iyo damacyada ku hirdamaya ayaa waxa ay ku qarinayaan dirirta ka dhanka calanka tawxiid kale ee ay ku doonayaan laba gobol iyo wixii ka badan inay ku helaan taasi oo iyaga laftoodu aanay isku raacsanayn marka loo eego dhinaca damacyadooda garaadada qaarkood ayaa u arka in nabad la qaato waqtigan xaadirka ah lana joojiyo duulaanka qaawan iyo sidoo kale qorshaha ay nabadgelyadu ku lifaaqan tahay oo aanay heli karin labada degmo ee ay awalba deegaan ahaan u lahaayeen wax ka badan oo dhulka Soomaaliland ah halka ay qaar kalena aaminsan yihiin laba gobol iyo ka badan inay Soomaaliland gudaheeda ka heli karaan garaad jaamac garaad Cali ayaa ku jira qolada u aragta in la dal ballaarsado sida oo kalena duulaanku uu socdo iyadoo lagu lifaaqayo nabadgelyo hase yeeshee lagu biiro maamul goboleedka Puntland Soomaaliya oo wax lala qaybsado deegaamadaasi istiidooyinkan ayaa waxa qarinaya duulaanka iyo dirirta ay Soomaaliland kula jiraan waxana ay go'aansadeen xulufada bariga Sool iyo Huwanto inaan muranka iyo ismaandhaafkoodu marnaba noqon mid dibadda u baxa kaasi oo ka hulaaqa iyaga gudahooda dhinaca warbaahinta iyo baraha bulshada maadaama oo ay Soomaaliland kaga horeeyaana waxa ay ku guuleysteen inay daboolaan khilaafka iyaga gudahooda ka dhaxaya iyagoo oo dabka ku sii shidaya muranada siyaasadeed ee Soomaaliland ka awoogan kuwaasi oo salka ku haya doorasho doonka iyo ku nagaanshaha kursiga ugu sarreeya Soomaaliland Cabdirisaaq Khaliif Axmed ayaa ujeedkiisu yahay in magaalada Laascaanood uu kaga helo madaxweyne ku xigeenka maamul goboleedka Puntland magaalada Garoowe damaca garaadka iyo damiciisuna waa laba iswaafaqsan marka loo eego ballanqaadyadii loo sameeyay ee uu kaga tegay guddoomiyihii golaha wakiilada ee Soomaaliland haddii uu faraha ka baxo muranka huwanta waqtigan xaadirka ah ka dhex xulaaqayaana waxa uu noqon karaa mid Soomaaliland guulo degdeg ah u horseeday.